waatahay daawad aan markan ku soo dhawaada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Johar. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Warbixinta muurtaas ku saabsan waxa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka soo diray wariyaheena Cabdinaasir Cali Soole. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Qaliif Ugaas Roble ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhaweynta. Inaan maanta helabarka Ugaas Qaliif aan ku soo dhaweyno wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Shaacli Salaad iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Bashuud Badal Qofiyuul oo runtii saakay soo gaaray gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne haddana ku sugan TIB-da helabarka Ugaas Qaliif. Odayaasha dhaqanka ee nala fadhiya dhalinyarada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan ka wada qayb galno. Si wanaagsan u sameeyo insha Allah. Inta ka soo qayb gashayna waxaan maleynayaa ciidamada qalabsiga iyo odayaasha iyo ugaaska beesha marka soo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Sheekh Cali oo ka hadlay dhankiisa ayaa wuxuu sheegay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad nasoo dhaweyseen oo si lama filaan ah runtii aadna ugu farxnay. Waa soo dhaweynta wanaagsan oo aad noo sameyseen waa ka mahadcelinaynaa. Anaga socodkeena aan hadda halkan u imaanay waxaan u imaanay inaan isku xirno dowladda Hirshabeelle iyo tolki aan isku xirno. Xirfad jidiin u weyn ay tahay maadaama madaxdii wadanka ay joogto markaa wax kala saarmi jiraan intaas wixii ka badan oo fadhi aan cusboonaysi doonaa hadduu ila yiraahdo marka soo dhawaada waa mahadsan tihiin. Waxaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo soo dhaweynta aad u soo dhaweyseen gudoomiyaha gudoomiyeenka arrimaha bulshada xagga gobolka. Wasiirka xildhibaanka Hirshabeelle dhammaan bulshada waxaa idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen boqoshada annagana aynu kusoo gaarno hadduu allina wixii dambe oo tafaasiil waxaan idin siin doonaa hadduu ila yidhaahdo waqtiyada soo socda. Waana ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad noo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugnaa wafdiyo kala duwan. Cabdinaasir Jaag Cali, African Cable, Beledweyne.